الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الأمين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وبعد، marka hore waxaan rabaa inaan soo jeediyo hal arin oo xilibanada igu horeeyay soo jeediyeen. Xiliban kasto sida ka warqabno wuxuu matalaa bulsho ka badan 80,000 ku dhow. Marka waxaan soo jeedinayaa in xiliban kasta hadalka uu soo jeediyo in la record gareeyo oo on the record laga dhigo, iyo xiliban walba hadalkiisa meeting minutes-ka in la qaybiyo akhrinta labaad intaan loo gudbin, si oo badqab fiican u yimaado, qanaacana ay u timaado, xiliban walbana uu qanco. Dhowr xilibanaa soo jeedisay, anigana arintaas waa sii xoojinayaa, waa ku sakan gareynayaa. Haddii aanan intaas la sameynno, waxay noqonaysaa shimbiriho heesa oo qof walba inuu iska hadlo uu iska fariistay noqonaysaa, oon inbodkii xilibankii aan lagu dirin. Markaa dooda gudaha u galo, waxaan rabaa qodobo. Waad dareemi kartaan anigoo safka hore fadhiya maanta ayaa intaan xilibaan iga horreysay. Marka xaalad sensitive inay tahay, dastuurkiina masiirkii dalka inuu yahay, xilibaan kastana uu mas-uuliyad gaar ah iska saaray bulshadii uu isaga matalayay iyo dalkiisii, wixii lagu jiheyn lahaa oo furihii koowaad ah dastuurka dalka. Marka waa dareemi duruufaadkaas. Marka dadaal laga yaabaa inay isdhahaan xilibaankaas uu hadlay, wuxuu ku soo celiyey xilibaan ka horreeyey hadal uu ku hadlay. Marka in aniga aan ku soo celiyo xilibaan hadlay macnaheedu waxaa waaye, shan xilibaan hadday isku xigsato hadalkaas sidiisaba totally waxaa la rabaa inay qaataan gudig, oo inay gudiga halkan ajendaha gal. Oo marka ajendaha ku jiraaba waxaa ka hadlayaba ajendaha waaye, arrinta dastuurka ka hadlayaba ajendihii waayeba, soo maahan ajendihii ku gudi jira. Marka xilibaanada hadalkooda oo ajendaha ah, waxaan soo jeedinayaa gudiga inay halkan soo istaagaan, saas waaye, saas waaye, saas waaye, saasayna la tahay inaan tiraahdaan maaha. Waxaa rabnaa hadalladeen inaad qaadataan, shaqo fiicanaana soo qabateen. Waa ku mahadsan tihiin annagana inaan wax idinla toosinaan rabnaa. Marka toosintaas xilibaanada inaad tixgelin gaara siisaan aadaa ma aragtay arrintaas u adkeenaa. Marka dooda gudaha u galo, qodobka shanaad wuxuu dhahayaa codeynta iyo ansixinta soo jeedimaha wax ka beddelka dastuurka. Faqradda saddexaad, inta aan laga gudbin cutubka kasta, waxaa soo jeedimaha wax loogu beddeli karaa oo keliya gudoonka labada aqal inay soo jeediyaan iyo xubnaha gudiga ayagoo u jeedinaya xubnaha gudiga dib u eegista iyo la socodka hirgelinta dastuurka. Ugu yaraan lix meelood meel tirada guud ee golo kasta. Marka waxaan soo jeedinayaa in qodobkaas lagu bedelo lix meelood meel, waxay u dhigantaa golaha shacabka 45 xildhibaan ay u dhigantaa macnaha. Aqalka sarena I think in 8 ama 9 oo kale inay noqonayso. Marka waxaan rabaa in lagu bedelo 9 meelood meel oo u dhiganta 30 xildhibaan inay mooshinkaas soo jeedin karto. Taas horta number 1 waa soo jeedinayaa inaa nood garaystaan. Faqradda afaraad waxay sheegaysaa gudoonka haddii uu arko nuxurka soo jeedinta inay khilaafsan tahay nidaamka ama ka baxsan tahay mowduuca qodobka laga doodayo, wuxuu awood u leeyahay soo jeedinta ama mooshinka inuu diido kuna celiyo xubnaha soo gudbiyey. Marka xilibaanku mooshin wuu soo jeedin karaa, macnaha soo jeedin ku saabsan dastuurka, wax ka beddelka dastuurka waxaan ahaynba xilibaanka ma keenayo. Marka qodobkaas waxaan soo jeedinayaa in clarification badan lagu sameeyo oo aa caddaysaan oo aad tiraahdaan faqraddaas totally inaad ka dhigtaan wax hadhow laysla og yahay. Tusaaloo kale, xilibaan in loo fasaxo xilibaanada ay soo jeedin karaan inaan la caburin hadhow. Marka xilibaanada mooshinka markuu guddoomiyaha qabta baarlamaanku horkeenayaa, codeyna la gelinayaa markaas. Marka anigu waxaan qabaa inaan meesha ku caddaysaan codeyn hala geliyo. Hadhow xilibaanada ha iska diidaan 30 xilibaan ha soo jeediso, 30-kii markay guddoonka u gudbiso oo sifo sharciya u tahay oo dastuurka ay tahay in la qeyro mowduuc xilibaanada ma keenayaan, in ma aragtay cod uu guddoomiyaha geliyo oo markaas xilibaanada diiday ay diidaan. Haddii xilibaanada ay ogolaadaanna sidiisa soo jeedintaas cod kala bedela sidiisa loogu soo daro. Qodobkaasna xilibaano badan oo ku dhowaad 5 ay soo jeedisay, asagana ma aragtay waa sii iftiimiyey inaan sidiisa u qaadataan. Isla qodobka shanaad, faqradda shanaad, cutub kasta oo ay ku doodistiisu soo idlaatay
waxa uu ka gudbayaa aqlabiyadda 50+1 boqolkiiba konton iyo min hal xildhibaan ah tirada xildhibaanada joogta qodobkaasna wuxuu u baahan yahay in aad loo caddeeyo clarification badan lagu sameeyo sababtoo ah inaan meesha ku caddeysaan koorumka 50+1 aqalka saro kale wuxuu noqonayaa 28 meesha kuma cadda sidoo kale tirada xildhibaanada goobjooga ah labada aqal ayagana ha lagu cadeeyo macnaha meesha ka tiraadeen xildhibaanada joogta meesha ka tiraadeen xildhibaanada labada aqal ayadan inaad ku caddeysaan qodob kaloo ku dhawaad 10 xildhibaan ee ka hadashaa rabaa isagana inaad hadda second grade faqrada 7 qaabka codeynta waxaan soo jeedinayaa halkan waxaa ku qoran gacantaag qoraal ama magac u yeeris waxaan rabaa in sanduuq laga dhigo sidaa idinka ku timaadeen maadaama dastuur uu yahay wax ciyaar ciyaar aysan ahayn sanduuq inaan ka dhigno ayadana ma aragtay xildhibaanadii iga horreeyaan taas ku sii second grade naya qodobka 8 natiijada aftida waa dadaasheen laakiin wax badan oo iftiimin u baahanaa jiro haddii natiijada aftida dadweyne faqrada 1 uu dastuurku heli waayo aqlabiyadda muwaadiniinta codeeyey waxaa lagu dhaqmayaa dastuurka cusub ee uu ansixiyey baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya marka xoogaa ayadana waxay u baahan tahay in si fiican loo caddeeyo ah oo laga dhigo in le dastuur sidiisa aan afti dadweyne loo qaadin maya horta dhaqangalaa marka ayadana waxay u baahan tahay in aad loo laisku qabadsiiyo in le wax isqabanaya maa waxaa kale aan soo jeedinayaa oo tale ku soo jeedinayaa in la caddeeyo da-da dadka codeynaya almost haddii ayadana xeer lagu soo saaraya waa guud laakiin habraac maadaama uu furihii yahay hagihii yahay da-da dadka in la yidhaahdo qaangaarka da-da qaangaarka ah 15 years 15 waaye in lagu caddeeyo in le cunug 5 jir maa codeynaayo cunug 10 jir maa codeynaayo in ayadana meesha ku caddahay waxyaalaha aftidana waxaan sakangareynayaa xildhibaanadii iga horreeyey in sideedaba xeer laga dhigo habraaca aan lagu soo dirin haddii habraaca lagu soo dirayana qodobadan hadda aan soo jeediyey inaad ku dartaan waxaan mar kale bogaadinayaa guddiga shaqada quruxda badan aan qabateen waxaan rajaynayaa inaad maaragtay waxyaalaha aan soo jeedinay oo aad action point u qaadataan shalay dadka idin doortaan nahay haddana inaad xildhibaanada xildhibaan kasta aragtidiisa aad tixgelisaan meesha loo batana aad ku soo dartaan sidoo kalena arrimahan hadda laga hadlayo waa wax masiirkeena ummadda soomaaliyeed muhiim u ah ma ahan hindisi sharciyeed oo haliska ansixiya ah tan waxaa waaye wax waxaa u malaynayaa xildhibaanadu ay dabataagnaan doonaan wixii horeo kale looguma hari doono insha allah saasuu ogaado amaantintii xildhibaan cabdixayir maalin